marka waxaad leeyahay safiic cumar waxay idan kaga baahan tahay caawin dhan kasta ah, inaad subscribe u saartiin, inaad tiktokgeeda faalo usoo dhahdiin, inaad u ducaysiin, inaad u ducaysiin oo u ducaysiin. Nustoor baa allah ka dhigee qofkii wax u awoodana in oo cash appkeeda oo ugu diro. Hadda tiktokta buu u saaran yahay sawirka tiktok intaa ka arkaysiin. YouTubekeeda waa kanaa subscribe u saara, tiktokgeeda sawirkiisa waa kanaa faalo usoo dhaa, waxaana ugu qoran magacaan Safiic Cumar ugu qoran. Qaybta hoose descriptionka oo tiktokgan waa waxaa u saaran meeshii lacagala lacagta awoodid ugu diri laheeday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaa asxaabteeda ku xiran sona family muddo badan aan kala maqnayn, isku soo noqosho wanaagsan. Kolley wixii soo celiyey wax yar ma ahan, waxa ay soo celiyey waa arin aad iyo aad u weyn. Waa ogtihiin barta YouTube-ka muddo badan ma soo fadhiisan, ma ka buuqin, ma ka qeylinin. Maanta inaan ka buuqo kana qeyliyo ma rabo. Waxaan rabaa facalu kheyr, yacni inaad samaysaan oo aad caawisaan hooyo Soomaaliyeed oo aan la damqaday oo caruurteedii laga qaatay hal cunug aan guriga loogu reebin. Haddaba hooyo Safiyo YouTuber badana ka soo faallooday, aniga muhiimadeedu ma ahan in aan muuqaalkeeda soo qaato, in aan yacni waxyaaba badan idinkaga faahfaahiyo. Muhiimadeedu waxay tahay in aan idiin sheego wixii xog ah meesha aad ka heli kartiin oo iyadu ku saabsan. Safiic Cumar waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ku nool Ameerika, khaasatan waddanka Mareykanka. Marka Ameerikan waa iska taqaaniin, Mareykankana waa iska taqaaniin, dhul gaalan waa iska taqaaniin, ilmo lagu haayo ma la idinkaga sheekeynaayo. Adi waxaa dhacday in gabadheeda inay canaanato, allaahu waclan, inay gabadha iyada keliya ka been sheeganaysa, allaahu waclan. Anaga xogooda uma nihin, meesha ma joogno, xogogaalka ma nihin, wixii ma daawanuna ma arkayno. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in gabadheeda oo 12 jir ah oo yar oo weli xataa qaangaarkeeda xataa uusan dhammaynin, wax way qaangaartay la dhihi karin, caqligeeda dhammaystirnaynin, in ay kiis ku soo ogto hooyadeed, ay dacweyso, ay dhahdo hooyada waa criminal, way saana ii dishay, yacni gabadha xoogaa waa yacni garaafooyin waxba isgaarsiisay. In la gaarsiina allaahu waclan, in isgaarsiisana allaahu waclan. Laakiin annaga hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Marka hooyo Safiyo waa la qabtay, waa la xiray, xabsiga la geeyey, magdhowaa lagu xukumay. Xabsigii magdhowga yacni xabsigii markii la geeyey ee la xiray ee xabsigii la geeyey, hooyo kaloo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo Mareykanka ganacsato weyn laga yaqaano ah, baxday kaarkeedii ganacsigee geysay. Ileen qofka markuu kaar businesskiisa uu dhiibayo, wuxuu ku dhiibayo wax yar ma aha. Marka Safiyo xabsigii hooyo Safiyo Cumar wixii xabsiga uga soo baxday, hooyadaas kale ee Soomaaliyeed ee business womanka aheeday in ay kaar businesskeedii dhiibto, marka waxay damiinatay gabadhu inayna waddanka ka bixin ilaa magdhowga ka dhiibto, caruurtiina ayna agtooda istaageynin, laakiin xurriyad la siiyo, gurigeeda ee seexato, xabsiga ay ku jirto laga soo saaro, ee kaar businesskeeda u dhiibto hooyo Soomaaliyeed. Safiyo xabsigii waa laga soo daayay, laakiin Ameerika waa naqaanaa aaminaad ma jirto. Lugtaa bir looga xiray, birtaas sida la sheegay kamera ku jirtaa la sheegayay, qalab waxa ku jiraa la sheegayay, inaa waddankiinaa ka baxda isku dayid xuduudoo kale markaa u dhawaatid birta way qeylinaymaa la sheegayay. Yacni magaalada aad joogto xataa ma ka bixi kartid, iska dhaaf inaa waddanka dhan ka baxdid, magaalada markaas aad joogtid inaa ka baxda xataa ma ku ogolaanayso. Marka ilmihii magaaladii ay joogeen magaalo aan aheyn iyada la keenay, saan dareemayo ilmihii uma tegi karto
oo magaalada ay joogto markay isku dayd inay ka baxdo birta qeylaha soo lugaha ugu xiran silsiladaysan taa bir ku silsiladaysan marka waxaa laga rabaa waxay tahay lacag gaarayso $100,000 inay ka badan tahayna allaha waclan waa magdhowaan lahay laga rabaa birta waardiyaha ka ah ee lugta uga xiranne bil walbo inay lacag ka dhiibtaa laga rabaa birtaas naftirkeeda birta horta kamera iyo qalab magnet iyo balaayo dhan ku jirtaa ladhahay oo yacni inaysan meel u dhaqaaqinay yacni aa la rabaa way ku waardiyeynoyin camal waa hooyo subaxii gurigeeda loogu imaado laga kaxeeyo kaxeynta la kaxeynaya waxaa loo kaxeeyaa in lagu soo shaqeeyo oo barafka iyo dhulka iyo xafiismanka iyo meelaha qashinqubka ah in lagu soo xaaqo lagu soo nadiifiyo waayo waxay aaminsan yihiin inay lacagta dhiibi karin marka lacagtaas waxay taagan yihiin si aa u dhiibtid anagaa kugu shaqaysanayno wixii mushaar ahaan aan kuu sii lahayn aa heesahayna camal waa dareemi kartiin hooyo soomaaliyeed oo ilmaheedii 5 cunug inay yihiin aa jeclahay ilmaheed midka ugu yar uu laba jir ugu yar uu yahay laga wada qaatay ee ladhaha il saari maysid ladhahay xanuunkay leedahay waa wada ogtihiin marka waxaa loo baahan yahay hooyo sofiya inaad caawisiin inaad youtube-keeda meeshaan u saaran yahay youtube-keeda waxaad qoraysiin xarbi squid sawirka anta idin soo saara yacni saasaa uga maarmaysiin magaca laakiin magaca wow adag yaho xarbi squid aa ku qoran xarbi squid sawirka youtube-keeda meesha idin soo saaraya subscribe inaad youtube-kaas u saartiin yacni inaad maaragtay wixii qof allaala qofkii hooyadaas lacag inuu ku caawino u awoodane oo inuu wax u diro ku awoodane profile tiktok-geeda oo sofiya cumar ay ku qoran tahay ayuu u saaran yahay cash app-kii lacagta loogu diri lahaa profile tiktok-geedana intaa idin soo saara oo cash app-ku u saaran yahay waxaan idinka codsanayaa si bilaadanimo ay ku jirto si walaaltinimo ay ku jirto si walaaltinimo ay ku jirto hooyada soomaaliyeed iyo ilmaheeda idinka isku soo celin kartiin hadda ilmihii waa la kaxeeyey oo gurikiraa la geeyey laakiin saas ee tahay gaaladu iyaga ilmihii lama wareegino ma la wada wareegin ilmaha waa la soo celin karaa waxaa lagu soo celin karaa haddii lawyer loo qabto lacagtaas magdhowgaa laga dhiibo iyadii ilmaheeda dibay u madoobayaan iyadan way ku cimri qaadanaysaa oo waa iska ilaali doontaa wixii hadeertan gabadheeda yariista ahayd waa iska taqaanaan ilmaha markay soo baxayaan way dhib badan yihiin canaancanaanne waxaas lagama ogolo qurbaha anagana soomaalinaan hilibgeela cunne cunugoo ku qeylinaynaa saa rabnado yeel waay waa lagu qeylinaa waa la tumaa meesha laakiin soomaali ma ah waa america waxaan rajaynayaa soomaalinimada waxaanaana dadda horta markay dhibaateysan yihiin isku soo gurmado marka kale asxaa kagano laakiin dad soomaalinimadooda tixgeliyo isku soo gurmadaan ahnay markuu cadow kaleeta haleelo cadowgaas hooyada soomaaliyeed aan ka fajino waanu ku maadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.